xarfiyiinta madaxa banaanle ee ka hawlgala gobolkani Gabeeli ayaa waxa ay cambaareeyeen xariga wariye guuleed Cali Ibrahim oo maalinkii saddexaad ku xidhan magaalada madaxda gobolkani Gabeeli waxaana ay saxufiyiintani ku tilmaameen xariga wariye guuleed Cali Ibrahim inuu yahay mid isagu sharciga baalmarsan waxaana ayagu arrimahaas ka hadlaya ka mid ah hadalladoodii anagu ah warbaahintii madaxa banaanleed ee ka hawlgalaysay magaalada Gabeeli wax aan bal hadda iftiiminaya shuruuc baa dalkan u yaala qodobka 23aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ballan qaadaya xurriyadda qowlka iyo madaxbanaanida qof kasta inuu afkaartiisa dhiiban karo waa qodobka 23aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland xeerka saxaafadda Soomaaliland qodobo badan baa tibaaxaya in wariyuhu uu u madaxbanaan yahay xog kasta iyo afkaar kasta oo uu bulshada ka gudbinayo cid aan la ciday doonto bulshada waato laba ahaato saddex ahaato afar ahaato boqol ahaato bulshadu waxa ay xaq u leedahay inay waxna taageerto waxna ka soo horjeedsato qodobka sideedaad xeerka saxaafadda Soomaaliland sidaa uu dhigayo wariye looma xidhi karo wariyena hawlgal saxaafadeed ama war uu faafiyey ilaa ma ay xarigiisaasi xalaalayso maxkamad iyadu awood u leh sidoo kale wariyuhu waxa uu xaq u leeyahay inuu goob kasta oo dowladeed uu ka doono warbixin kasta oo u baahan haddaba waxaan leenahay maamulka Gabeeli waxa halkan nooga muuqata durba in Muuse Biixi cadaalad darradiisii ay muujinayso xarigaasi lagula kacay saxaafadda waxaana la leenahay saxaafiyiinta kale ee Soomaaliland war maanta wax alla waxaad Muuse Biixi ka sugtaan oo cadaaladii ma jirto tii odageenaynu ogeyn mujaahidkeenna hogaamiyaha dalka mudane axmed maxamed maxamuud silaay ayaynu odhanaynay waa xukuumaddii ugu xaadiga badnayd waxaynu eegnaa haddii allah awooda layna daayo muuse biixi iyo tuudigula kaco iga walle inay sidaa noqon doonto baan idin warbaahinta ka hawlgasha gobolka Gabeeli waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga wariyihii telefishinka caalamiga ee SBC guuleed Cali Ibrahim ilka case oo habeenkii saddexaad ku xidhan magaalada Gabeeli isla markaasina si sharci darro ah ugu xidhan saldhigga Gabeeli maanta waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariye guuleed Cali Ibrahim oo uga soo warrama TV-ga SBC magaalada Gabeeli waxaan leenahay wariyuhu xadhiggaasi uu ku xidhan yahay waa cadaalad darro waxaase la yaab leh oo in wax lala yaaba maamulkan Gabeeli ee maanta la leeyahay wararkii ama wixii dhacda ah ee dhacda waa in annagana la soo mariyo sababtoo ah haddii annagu amar aan siino oo aan idin idhaahno duuba waxaasi unba duubasan waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Gabeeli wariyuhu waa xor xaweeyaan wixii dhacda wariyuhu duubaya isagu waxa weeyaan ummaddu u shaqeynaya bulshadu u shaqeynaya laakiin maamulkan Gabeeli ee doonaya inay soojo ururka soojo Soomaaliland ay hoos imaadaan oo ay u sameeyaan xubin hoos timaada saxufiyiinta madaxa banaan oo dhan anigu taas ma dhacsan lahayn aminna waxa leeyahay saxaafadu xisbiyada waa u dhex laakiin haddaad caburinta saxaafadda oo yaan waxba la sheegin yaan Muuse waxba laga sheegin yaan xisbiga kulmiye waxba laga sheegin taas ma soconayso waxaan halkan maanta shirka jiraa u qabanaa anagoo saxaafadda gobolka Gabeeli wariyaha ka hawlgalaa ka mid ah warbaahinta gobolka Gabeeli isla markaasina ka hawlgalaa TV-ga SBC oo maalintii saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Gabeeli ilaa imika ma garanayo sababta loo haysto ee loo xiray wariyahaasi waxa uu baran saabku sheegay iyo waxa ay kale kuwa kale mas-uuliyiinta ay sheegeen waxa nu ognahay inaan waxba ka jirin ninka wariyihiina kamarad buu sitaa dee haddii uu duubay dhacday ma aha in loogu jawaabo xarig oo la xirama waayo mas-uuliyiin kale oo xisbiga ah waa la soo xiray waa la sii daayay namadi kale sidan lagu maqaalaan war ku hayno taliyaha qaybta oo garacna telefoonkiisa uu xidhan yahay taliyaha xigeenka oo garacna telefoonkiisa naga qaban waayay waxaan weydiinaynaa sababta ma in ka wariyihii uu ku mutaystay in uu xabsiga maalinta saddexaad uu ku jiro ma ogolaanayno in xorriyadda qowlka qofka bini'aadamka ah la caburiyo kamana yeelayno waxaan maamulka Gabeeli u sheegaynaa dhammaantood iyagoon kala hadlahayn in ay sida ugu dhaqsaha badan la xorriyadiisu ku soo celiyaan in ku xidhan yahay saldhigga Gabeeli wariye ka hawlgala telefishinka caalamiga SBC oo ka mid ah warbaahinta gobolka Gabeeli
waxaan lagu maqalaa in la sheegay in uu u xiran yahay xisbiga kulmiye waa sida warku lagu soo gaaray in uu xiran yahay xisbiga kulmiye waxaan ka doonaynaa hadaba xisbiga kulmiye inuu cadeymihiina siiyo uu ku xiray wariyaha isagoo oo shaqadiisa ku guday jira waxaan loo sheegay in wariyaha lagu xiray xisbiga mucaaradka u cid gudoomiyaha xisbiga u cid inuu u yeeray haddana uu gudoomiyaha xisbiga u cid dibadda taagan yahay cidda ku hadhaynaa isaga tahay isagoo waliba waajibkiisii gudanaya oo duubanaya waxa uu la kulmo uu duubanaya wariyuhu oo shaqadiisa qabsanaya haddaba waxaan u diraynaa baaq gudoomiyaha xisbiga kulmiye waxaan u leenahay faraha ka qaad xoriyadiisi u soo celi ninka adiga dartaa u xidhan ee saldhigas maalinkii saddexaad ugu jira waxaan maanta kulankayagan iskugu imanay inaan cambaarayno xadhigga lagula kacay wariyaha gurada cali ibraahim oo ka howlgalay telefishinka s b c ee gobolka gebi waanu ka xunnahay xadhiggiisa waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragka xorta star t v magaalada gebiley